waxaan ku dhawaaqnay gogol dadka soomaaliyeed aan u niraanay hal laysu yimaado madaxweynaha jamhuuryadda federaalka markii hore waa aqbalay markii dambena waa diidey sida ay ogaatay hooyada warbaahinta dalka ee shabeelle waxaa kulan gaar ah wada yeelan doona qaar ka mid ah maamulada ka jira gudaha dalka soomaaliya ee hoos yimaada dowladda federaalka kuwaasi oo kale ah madaxda buntlan jubbalan iyo sc shirkaasi oo dhinacyada yeelan doona ay kaga arinsan doonaan arrimaha khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulladaasi khilaafka uo sii xoogaysanayey muddooyinkii ugu dambeeyey fikradda martigelinta shirkaasi waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka puntland master saciid cabdulahi dani xubno siyaasiyiinah oo qaybka ah talada puntland ayaa u xaqiijiyey shabeelle in shirkaasi uu yahay mid jawaab buuxda lagu siin doono dowladda federaalka soomaaliya iyo go'aamadii ka soo baxay toddobaadii ka hor golaha aanan loo dhammeen ee magiciisu yahay wada tashiga qaran waxaa sidoo kale shirkaasi uu ka dhici doonaa xarunta hooyada federaalka ee caasimadana u ah e waa dawlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ilaha e xog ogaalka ah ee u xog warmay shabeelle waxay intaasi sii raaciyeen in shirkaasi ka dhici doono garowe uu xigi doono shir kale oo ka sii ballaaran isla markaana ay ku kulmi doonaan saddexdaasi maamul ee puntland jubbaland iyo s a c iyo siyaasiyiin miisaan culus oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore ra-iisul wasaarayaal hore wasiire hore iyo xubno sare oo han uu kaga jiro talada siyaasadda soomaaliya dooda ugu weyn ee xilligan gelgelaysa masraxiyadda siyaasadda soomaaliya ayaa ah doorashada laba kun lix iyo labaatan dalka ka dhici doonta waaba haddii ay hagaagtee oo xubnaha ku haray golaha wadatashiga qaran ee kale ah dowladda dhexe iyo saddexda maamul ee kale ah galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle horay ay u qaateen go'aanna doorasho cod iyo qof ah balse kabiirada kale ee siyaasadda soomaaliya xaalkeeda ku takhasusay ay iyana leeyihiin warka doorasho cod iyo qof ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud keliya ay tahay mid magac uyeel ah hase yeeshee ficilkeeda uu yahay mid aan waxbadhaamin doorashadii dadbaneed ee horay lagu soo caanamaalay iyo mid ka sii liidan karta xukunka مدحوين حسن شيخ محمود وحاو وهرسن مدى مدة أندمين سند يبر بلسي مجرتو ديوان جرين شعب مجرتو هشيس رسمي أو دورشو مجرتو أمني بو حول اسكوها لينكرو مجرة ديبو هشيسين صومالي لان تم غنى وركي دبدا عبد الفتاح محمد عثمان شبالة تيفي في مغدشو شركة دبيكو وشركة دوغويني بإساءة ذيك كرونتادا الصومالية beeko waxaa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah